like saar muuqaalka haddii baad na soo booqatay, haddii aad nagu cusub tahana subscribe tayna saarto ha iloobin. Maanta waxaan ka hadlaynaa qudaar marka aad cunto wax biyo ah aadan cabaynin ama aadan cabi karin muddo 30 daqiiqo ah. Qudaartan marka aad cunto wax biyo ah ma isticmaali kartid muddo 30 daqiiqo ah. Qudaartan waxaa ugu horeeya liin bambeelmada. Liin bambeelmadu waxay ka mid tahay qudaarta marka la cuno kadib aan la isticmaalin wax biyo ah muddo 30 daqiiqo ah. Liin bambeelmadu si gaar ah waxay ugu fiican tahay nabarada afka ka soo baxa, HB-ga inay kor u siyaadiso ama dhiigga inay kor u qaado, sidoo kalena difaaca jirka. Qodobka labaad waa qaraha. Qaruhu wuxuu ka mid yahay qudaarta marka la isticmaalo aan la cabi karin wax biyo ah muddo 30 daqiiqo ah. Qaruhu si gaar ah wuxuu ugu fiican yahay raganimada, kelyaha, dheefshiidka iyo maskaxda. Sidoo kale waxaa jirta iyadana qodobka saddexaad oo ah babaayga. Babaaygu si gaar ah wuxuu ugu fiican yahay maqaarka, sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay wax la yiraahdo hurka gacmaha iyo cagaha. Dadka inta badan mar walba jirkooda kulul yahay babaayga inay isticmaalaan muhiim ay u tahay. Sidoo kale babaaygu marka wuxuu ka mid yahay qudaarta aan la isticmaalin wax biyo ah marka la cuno kadib muddo 30 daqiiqo ah. Cananaaskuna wuxuu ka mid yahay qudaarta marka la cuno kadib aan la isticmaalin wax biyo ah muddo 30 daqiiqo ah. Qodobka shanaad waxaa inoo noqonayaa cambaha. Cambuhu si gaar ah wuxuu u fiican yahay aragga iyo maqaarka. Xitaa cambaha waxaa la sheegaa inuu ka fiican yahay karootada. Marka cambuhu wuxuu ka mid yahay marka qudaarta marka la cuno kadib aan la isticmaalin wax biyo ah muddo 30 daqiiqo ah. Qajaarku si gaar ah wuxuu ugu fiican yahay laftigiisa raganimada. Sidoo kale biyo-baxa degdega aad ayuu ugu fiican yahay. Isaguna wuxuu ka mid yahay qudaarta marka la cuno kadib aan la isticmaalin wax biyo ah muddo 30 daqiiqo ah. Qodobka ugu dambeeya oo ah strawberry. Strawberry-ga marka inta badan dalkeenu wuu ku yaryahay, inkastoo aan hadda arkayay meelo badan oo lagu beerayo. Strawberry-gu isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay qudaarta marka la cuno kadib aan la isticmaalin wax biyo ah muddo 30 daqiiqo ah. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani wax badan ka faa'iiday. Like saar muuqaalka haddii aadan hore u soo saarin. Haddii aad nagu cusub tahana subscribe saar kanaalka si uu u gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan.